السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورفر حضله أيان الدين سداح وركاسي من الله أيودين كريمان يا بإذن الله لما أنت روحي نتعلنا هاي مر والبا إني نمقالنا وررنا فرحية عاوي سيحان يا قفكي بالروح في ليا وحو كفر حين مقلاء ما وارك الدنيا دان مركا لكن هدا إنو كنا لنا هاي حالغي بار روحي إنو لكل مصبحي مواقو مركو أبريو wararkan xiya ama wa arko ehelkiisa ku dhacaya deegaankiisa ku dhacaya ama dad kale qabsaya ama insaan kaleba marka wararkii naxdinta lahaa dadka ku batay in badan oo dadkan ka mid ah laakiin waxaan rabaa taas inta aan idin ka leexiyo inaan halka kale ku soo gudbiyo suuradan dhexdeeda ayaa waxaa ku jira warka farxadda leh ee mar walba aad rajaynaysid gabadhu waxay rajaynaysaa intay guriga hooyadeed iyo waalidkeed ku nooshahay goorma aad guri adiga ku madax bannaan aad yeelanaysaa ilaahu warkaasi goorma uu iimaan doonaa oo aan farxi doonaa ayay habeenka ku seexanaysaa wiilku sidoo kale qofkii xanuunsanaa waxa uu leeyahay ilaahu goormaad war farxad la maqli doontaa oo caafimaad adi siin doontaa qofkii kale haddii laga xanuunsanaa sidoo kale qofkii ka xanuunsanaa sidaas uu rajaynayaa qofkii safarka ku maqnaa sidaas oo kale qofkii dhibaato kale adduunyo haysatay sidaas oo kale war farxad laan rajaynaynaa insha allah haweenayda uur kale waxay rajaynaysaa goorma ayaa ilmaha uurka kugu jiraad ku farxi doontaa soo ilaahay dhammaystiray abuurkiisa iyo dabeecadiisaba qof walba waxba ku farxaya natiijada imtixaanka ardaaga sugaya isleeyahay buundada rajaynaysid goorma lagu dhawaaqi doonaa farxad buu la dhaadhacaya wuxuu rajaynayaa farxadda noocaas ah qof walba waa sidaas qofkii shaqo rajaynaya goormaa shaqadii jawaabtii lagu siinayaa oo aad ku faraxdid buu rajaynaya qof walba war farxad loo rajaynaya marka warkaa farxadda leh insha allahu tacaala suuraddan baa noo xaqiijinaysa biidnillaah annagoo malaha ilaahay ku wanaajinayna leanna ilaahay wuxuu horay u yidhi addoonkayga malihiisa wanaagsan baan ahay yacni ilaahay waxaad ka malaysatid buu kuu noqonayaa haddaad quus iyo shar aad maraysatid sidaa unbaad helaysaa haddaad mar walba inaad faraxsanaanaysid dhibkana kaa qaadmi doono aad ilaahay xaggiisa ka filayso niyadda wanaajisid iyo malaha sidaasaad helaysaa marka waxa uu doonayo addoonkaygu ha iga malaysto buu ilaahay leeyahay waxa uu iga malaystaan u ahay haddaad marka ka waran ka malaysan ilaahay farxad dan ilaahay ka filno inuu farajna siiyo caafimaadna siiyo farxadna siiyo ammaanna siiyo iswaafaqadina siiyo deganaansho una siiyo haddana waxaa ilaahay mar walba ka filina ka war soo malaha noocaas ilaahay noo xaqiijin maya uu mudan yahay inuu noo xaqiijiyo awood baan uu leeyahay alam taclam ana allaha calaa kulli shayin qadiir maxaad samaynaysaa suuraddan aan idii sheegayo markaad akhrinaysid waad soo tahaara qaadanaysaa waad soo weysaysanaysaa qibladaad qaabilaysaa adoo farxad rajaynaya farxad baa raadinaysaa waa weysaysatay qibladaad qaabishay farxad iyo faraj baa rajaynaysaa suuraddanaad akhrinaysaa insha allahu tacaala farajka iyo farxadda ayadaa ku siinaysa waqtiyada xiga ayaad farxadda helaysaa warkaa farxiya arki doontaa insha allahu tacaala waqtiyada xiga akhriskaas ka warsug warkan iyo fariintan ilaahay aad u dirsatay bishaaray kuu siidaa suuradda tan oo farxaddaada ku dhex jirta suurad farxadeed weeye kuu soo jeedaysa insha allahu tacala suurad gaaban oo kooban weeye watiin maka habaabaysaan watiini wazaytuun watuuri siiniin wa haada albalad alamiin habeenkii markaad seexanaysid akhrisa suuraddaas ilaahayna ka rajeeya saacadaha soo socda waqtiyada soo socda waxay intaa ka dambeeya inuu kaa farxiyo walow subaxaba haahaat ilaahay ka rajeeya rajada wanaajisaana ku seexo watiin akhriso watiini wazaytuun suurad macaan wey makiya waxay ka warantay dhulkii masar reer nebi muuse waxay ka warantay dhulkii shaam ee nabiyullaahi ibraahim iyo ambiyada ilaahay ciise waxay ka warantay dhulkii maka iyo xijaaz dhulkii nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam buu ilaahay ku dhaartay beledka aaminka nolol aamina ilaahay ku siinaya insha allahu tacaala cimri aamina ilaahay ku siinayo catatab ka dambeyn noloshaada waxay isu bedelaysaa caqibadeeda wanaag iyo farxad insha allahu tacaala adoo ilaahay xukumkiisa iyo awooddiisa ka maraati kacay marka suuraddan akhriso
إلهينا الرميسو إنو كور رميني الرجادة أن نلوشة كالي أدهاي إنتا دان سيحان قعكسي فرحدنا فيل بإذن الله إلهي باكم مهاتسان قرآن كريم كان نسيي بحر كا بد أه بد الدنيا بد آخرة بقى ما شاء الله نمعوين كل دحيا الله فرجك إيه خيرك إيه فرحدة أن رجينينا أسيقي كل دحجرا إنو كوذا فائدة سنة هدي الله إدمه إلهي دمان خيرك هنوا فتشيو سورة داس إن شاء الله تعالى مرادك واخرسو إلهي نكفل إنو مرادك أسيقو حقيقيوك خير أيان دمانتين إذي رجينينا يقف والبا ريدي سين إلهي وحقيقي فرحدة أسيقو قفل بوحة ونلاش كل يا ينو لها يحقي تيو أم عسيرة هين ميلا كسوغناتين بخير آيات كسوغناتين يبركو إلهي هيدنكو أمان سلم ميلا كسوغناتين ببارك الله فيكم.